إن لله وإنا إليه راجعون وحد وان نسوغرتي دعدو أرججح مرغله تاسي او كوسابسان إن ويل دنيار آه او هويدي او كوركا كغوي أما با او غوراي حقيقة وا دعدو آد او مرغ بدن او قف كستا او مقلينا او درين والينما اي حمبارسان آد او غنحي دعدنا وحكا دعدي دلقا كينيا كرهان مغانا دا واتشير اسمه مركا واتشير dadani ayaa inta badan waxa lagu soo waramaya in hooyadaasi ay sababsatay gacanta wiilkeeda oo halkaasi uu ku dilay hadaa waxaan gali doonaa faahfaahin ku saabsan arrimahaasi ee hooyadi gowracay subhanallah wax la yaab leh waa arin mucjiso ah qof waalan ama qof miir qaba inta soo baxo in waalidkii uu dilo wax dhici jiray ma taqaanay maaha dadani waxay ka dhacday magaalada wajeer xafada calimayo iyo ka dhacday sida naloos xaqiijiyay wiil dhalinyar ah ayaa waxa lagu sababay in mataqaanay maanta uu dilo hooyadii isaga dhashay waa dhacdo xaqiiqatan argagax mudan waa dhacdo murugadeeda badan dhacdada markay dhacday ayaa la xiriirnay goob joogayaal wadayaashanaga ku sugan magaalada wajeer waxayna inoo xaqiijiyeen dhacdadani inay xafadaasi ay ka dhacday ayna u dhacday in hooyadan hadda ka hor wiilka uu dhowr bil ka hor uu faas ama bangad uu ku weeraray niman dhalinyar ah dhaawacna uu gaarsiiyey kadibna dowladda ay xirtay wiilka dhibka geystay waxa la sheegay in maskaxda uu ka xanuunsan yahay saas daraaddeed marka dowladdu ninka way xareysay laakiin hooyadii ayaa albaabka ka garaacday sidii wiilkaasi loogu soo deyn lahaa waayo dee maqadir baa shaqaynaysa soomaali hore waxa uu dhahay qabli ma socday ninkiisa ayaa socod marka ayada doonatay oo soo deysay mataqaanay wiilka ilaaha maxariisa hooyada xaqiiqatan waa waxaan aada uga xumnahay markay soo deysay kadibna waa sababta maanta dhacday oo hadda qabli hooyadaasi waxay ku baxday gacanta wiilkeeda dhacdatan lamid eh waa dhowaan ka dhacday meelaha kismaayo oo isagana nin dhalinyar ah ilaa dhowr iyo soddon sano jir ah isagana hooyadii ku bireeyey oo ku gowracay baraha bulshada aad baa looga hadalxayay waa lala yaabay dhacada iyada ah weliba marka ninka lasoo qabtay hadaladii uu ku hadlaya dadka mataqaa aad iyo waxaraaqeen marka hadda ninka isaga ahaa ee dhibaatada geystay isaga mataqaa waa la qabtay qabasho maxay sheegay marba haddii mataa meesha geeri dhacday marka waxaan isbarbardhi ku samayn doonaa dadkeenan waalan hadda joogo iyo dadkii waalaa ee joogi jiray maxaa u dhexeeyey waxaan soo gaarnay amaan arki jirnayba dadka hadda mataqaanay da'da sodomayada ku jiro dee markay yareeran waxay arkayeen in hooyo waalan oo ilmo wadato ama iyadoo waalan intii la rimiyey ay dhasho ilmo ay wadato ilmahaasi way xanaananaysaa way la socotaa way wadataa ma dilayso nin waalan oo reerkooda joogo oo hooyadii aabihii inuu u gacan qaado waa laga yaabaa laakiin inuu mataqaanay gaarsiiya heer qof mataa uu naf baxo kulli taariikhda aniga kuma hayo maan aragna limana sheegin weli laakiin waayada dambe dhowrkii dambe dhowrkii shan sano u dambeysayba waxaa soo xoogaystay dadka waalan ee waalidkooda mataqaanay dilay ama caruurtooda dilay dacadatan lamid waa ka dhacaysay meeshii iyada ahayd muxuu ahaa jawhar nin baa wiilka sanduuq qabtay oo bireeyey waad ogeyd iyada saasoo kale mataa wakiil dhigi jiray ninkii mukhadara muslimaa tan baa lamid kuwa kala lamid marka waxaa soo baxay bahal mukhaadaraada oo muhallig ah oo qofka ka ridayaba mataqaanaa wax kasta uu yahay dareemihii iyo qof kasta wax u ahaa iyo wuxuu noqon lahaa dhammaanba dhaafinayaba marka qofkii wuxuu dhaafaya kaalintii bini-aadamnimada uu dhaafaya tii xayawaanka iyuu mataqaanay uu dhaafaya wax kale kusoo bixi marka waa sababta marka keenaysa qofka marku wax dilayo inuu kala garan waayo qofka ma waalidba ma qof kaloo shisheeya ma qof ma kala garan cid allaaliy cid u arka mataqaana u direen marka wax uu samaynayana ma garanayo waayo drugska qofka uu isticmaalo ayaa mataqaana aad dragiskaasna dee si loola dagaalamataa way adag tahay soomaalida hore dhaqan waxay ulahayd mataqaanay sigaarka iyo qaadka iska cuni jireen kuwaana markii la fiiriyey hadda waxyaaha la isticmaalayo anaga manduuriyaan u haysanay laakiin manduuriy maba hanba
waxay noo xifay oo dhamaad qotul oodiyan yaa wax ka jiray in iska du iska iska cuno iska socdo iska yar dhumo ogeyn ama jawi kale asa iska galo soo iska fadhiyo meeshiisa iska sheekeynaya laakiin heer dad la dirayo waxaan soo baxay bariyaan dambe iyo erbal laga qaadanay xididka kiniin mataan la isticmaalayo oo qofku uu ka baxay xadka bini'aadamnimada yaa weyna soo baxay kaaga darano gana xasatay waa weyn baa haddana sameeya oo waxa kaas dowladdu wax kama qaban karta oo dowladda lafteeda waa la lushi cid wax ka qaban karta malaha soomaaliyana dayd baa iyana loo geeyaa meel kasta way ka dhacdaa wajeerna maanta ayaa sidaasa mataana ku taallo hooyadaasa mataana ayaa maanta dhimatay siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaashi muuqaaladana aad ku arkayseen bal mar kale aan u yeero marka saaxiibkay gooni oo asaga lafsa arrimahan iyo kuwo kaloo la midaba goob joogu ahaa in badanna soo arkay gooniyow waan ka tacsiinaynaa arrintan markaa maanta ka dhacday wajeer hooyadaasi sababsatay gacanta wiilkeeda marka dhacdooyinka noocanna way soo tarayaan maalmihii dambe bidhan oo aad iyo aad u amaasan tahay waa runta muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo batay dadka waalidiinta isgowracay ama caruur hala gowraco ama waalidku waxa gowraco ama waalidka hala gowrace arrimo la yaab leh ayaa markaasi muddooyinka u dambeeyey ilaa 18 sano u dambeysa la dhihi karaa waxay ku soo badatay dhulka soomaalida si markaan u fiirino wiilkii kismaayo hooyada isku dilay muqdisho oo haweenay ku gowracday caruurteeda ayadana sida la sheegay maxaa la yiraahdaa jawaar oo isagana nin wiilkiis ku gowracay waxyaabo badanaa kasoo baxay marka arrintaas waa arrin aad halisteeda u leh haddana waa tan wajeer maama soomaaliya lagu gowracay weliba ayada wiilkiio xiran intay soo deysay oo dhibaatada u geystay waalid waa arko wax dhalo horta waalid wax dhalo beer wax dhalo aad u jilcan yahay oo waxaa la leeyahay wiilka xirnaashihiisa badan ayaa ka naxday waxaana laga yaabaa marka u tago inuu ku weyro hooyo meeshaa naga bixi oo arrintaas marka ila noqotay wiilkeedana u fiicnaado marka dragiska ayaana inta badan qayb ka ah markaad aragtid 900 falalka dhaco falal qof mir qaba u sameeya ma ah qofka dragiska isticmaalo ama dragiskana marka xadkiis ka bixiso waalidi ku gaarsiina xitaa waxa caadiga normalka amarta hadda si caadi caqaarul caadi u isticmaasho kaniiniga madax xanuunka hadda u isticmaasho laba lagu talagalaa mahal hadda toba isticmaasho kawar dragis waa aniga hadkor waxa ugu dhacay kaniini malaria ma maqa waxa ugu dhacay hadkor 2011 ahayd inaan jeclaa magaalada Nairobi waxaa la dhisay qoray daawo daawada marka waxaa lagu soo qoray inaan four times waxa ku qoran two times four waxa ku qoran adiga marka waxaa isku qalday in labada waqti min afar la isticmaalayo iyo wixii marka isku qalday waa fahmi waa sax in laba xabo la isticmaalayo labada waqti ay ku qornayd laakiin aniga wixii qaabku isku dawmay waan fahmi marka afar aan isticmaalno ilkeygi ilka galagso dulbax habeenki waxaan dareemaa oro ilkaha ilka kala kasoo dulbaxay maxay tahay ilaa overdose isticmaal marka waxaan hadii xadka ka bixiso wax kale kula noqonay oo adiga yaaba wixii normalka caadi daawad caadiga ay wax ku marxalad kale ku gelinayso marka daraagiska ugu badan waxa dhibaatada keeno in waalidiintana waxa waan maamulada salimada ilaahay uu naxariistay ku hor u dhintaba maanta wiilkaadi ahib laay wiilkeedi aad dilay wax ka foolxun oo maanta lama qali lahaa ma jirto qoys ahaan leedahay soomaali aad ama dhexda bulshada dhexdeeda qoyskeedi hadii la yiraa maanta hablaayo yaa dilay wiilkeeda dilay waa ceeb waa arrin aad u furxun ceeb oo smacad darro ah marka waxaan dhihi lahaa maamulada ilaahay uu naxariisto dadka soomaaliyeedna ha laga wacyigeliyo arrimahan daraagiska aadna in dadka u dabadgalaana fiican haddii waddanka horeba ha joogeen qofka soomaaliga in lala socdo oo haddii ay fahmayso qofkan la xiro soo daaya hadhihin sababtoo waxa dad iyo duurb ha dhibaatadu keenaya ka daran soomaali waxay tiraa dad iyo duurb wax walba ka filo sababtoo waxa duurkaas u socotid baalakaaga soo bixi karo dadkanase qof fiican u ogtaha hal mar intuu isgadiyo adiga ku dilaabo marka ilaahay waxa ummadda qalbigeeda ha qawajiyo dhibaatadan ha ka saaro soomaalida burburkii sodon iyo dhowr sano waxyaaba laga dhaxlo waxaa ka mid a maandooriyahan iyo dad kala leynayo oo dadka micandaro la isku leynayo waalidiin dowlad isku qoyska ay isleynayaan oo waa dhacdo foolxun marka arrintaas waa ka tacsiinaa bidhan maasantahay daawadeen intaasan maqalkan kusoo afmiira la wadaaga saaxiibadin maamadana u duceeya in ilaahay u dambeeyo.